بستولا دا انا لا انا قطي رخصتي الدولة دا اسيسي دولة دو عنشور ايقا قادتا خوب كاسكلي ما هاني ميتكا لا قريقي يالوكو قدريا قدومية دقمو واقهو بدنا بركان حقصة خوش اقواي قدومية دقمو واقهو بدنا يالا دقالن تادي ايه دعلا دقالن مالا دولة دا ربا انا اقول شيخ ويا شيخ انا حكال فور مرك يو انك شيخ يزغر اي هي نعدي وحكا ودو معنا ننها ويا أهم دولد مي حريكرت دولد مي حريكرت كما دين أدو شر متنمم وحدو تغانا قبدا إن مرضا لغان ديغو الله اسكو يا عاي مي شر متنمم وحكا ميدا أوين إيدا كا أجنبيغا مركا سلامت مركا كونكوتو مركا تابتو مركا حبكو سيسو مركا دعان قادو مركا كبعان قادو هذا بسكو دين تهين إيا هذا كلا دين تهين وشر موتنمو ما انت فائد انا قاقو عدينا طبعا مغالكو شيخ شنطاي او سوين لوغايا قانا براحة بلشدة ان وحا وكسون تاي هايك هادالكا وحيا وحا داقان هالي سنمادا سيقارا دان يرادة صوماليات ايو كهالا او وحا وكهالا دان يرادة غاقاون سيدا رقا ايو دومركا طبعا وحا هو اينا اديك سويديني سو شيخ هادانا كهالا ايو وحيا وحا داقان هالي سنما برشا شيكا الشيخ كل حجرتا ايان ربعين كل وداغو الى داو لكن هو هوية انا هاي نين اوضايو كونتنجرا انا هاي نين داعي انا هاي داد كيسي الدولدي سكو حجرا قبلها اصر كا انكرسان اي مرياها دكتاي اي حجاب كا انكري اي ناسها اللوحا اي دوضا اللوحا اي ربا قبلها صوماليه دي براناي ومولسادا اي اختراد برانايا اي شرفتا لي اي ميزان كالي اي كو حسابتا ما اي قوغوشا ابوهد ان لغو حرو اي قدمان اي قيمها لي كو ربا اني حجاب كا كاردقان انا لدقا لما حفيز كان افرطي اوغي واا بدان انسان انو مقايا هاي دور اي وادل هايين والدين تا اودن مهم نو احنا لش بلشدا ووالان تهي مير مقبتيد مجنونة تهي ساحرة تهي كذابة تهي شيخ سلاد محمود وكما على الشيخ شنطاي ووداد وانا ابصو ماليد وكسو انتنك هذا الكوح يابها داقن هلا سنما دا اي بريهن باعيدين كان نغطي بريها بلشدا فافينت الدعوة دا شنطاي وحاو دير ان دال انت هاد جرتو كواني داقن كحون اي ديبادة كيمد وانا ميد حاطن وقفرتي حفيز قاروا كنو قد بين دونا دعوة دا دينتا ناقها قابان وحا اي دبادي قبليه وحبرشاد وكهولناي او مستقبل إفا يلاهاي بي وحي روانيني دهان هورمران قاري شيخ شنطاي سؤال صحافة مكويدين سؤال صحافة مكويدين سؤال شادا كاك جواب مرك سؤال شادا كاك جواب مسهلنا اديقو او شيخة ان ادقوب فقارا اكاها ذو شحوين قاون يو وحيابها اللامدكا وانا قوان وعلوصة وقاتي شيخ شنطاي وحيونا ليه وجيد كي وما هين ان عان نقضو ان ان دقال كوراديو بلسا قونتو الله ايقو منيستي waxa uu leeyahay waxaan ugu bareeray halis ay adag tahay in qof kasto uu ku bareero taasi uu sheegay dhalsiisay in maanta lagu caayo calaashay in dadka qaar ay dhahan sheekh shantay ma aha sheekh ee waa sheydan waa kan sheekh shantay oo ii xog waramay kuwa dhahaya sheekh shantay haween qaawan inuu weeraro xafiiska u furtay haday ceyb ka dhigaayaan gabdhaha asturka in kirsan ay maryaha dhigtay ay xijaabka in kiray ay naasaha luuxa ay dawada luuxa ay raba gabdhaha Soomaaliyeed ee baranaayo umulisada iyo dhaqtarada baranaaya ay sharafta leh ay miisaan kale ay ku xisaabta maayo gogosha abuhud in lagu xiro ay gadmaan ay qiimaha leh kuwa raba inay xijaabka ka dhigaan inaan la dagaalamo xafiiskan u furtay ugeey gabdhaha qaqaawan in laga inaan laga aamusi karin aayad iyo xadiisan kaaga sheegaba ma la ogolo adiguna hadda waad ku bilaawday waxa tiri dhaqan bi isbaatir adaba sheegaba inay dhaqan xun yihiin waxa adigu haysto hadaad u leejidaad u tahay dadweynaha hala daaweeyo dadweynuhu intii la daaweey karo waan daaweeyneena suratul hujra la taqaddim suratul hijr way nabiga sallallahu alayhi wasallam lagu yiri waa waalan tahay mir maqabtid majnuuna tahay saahira tahay kadhaba tahay inta dad quraanka ku aragto muusa maaha ciisa maaha ibraahin maaha wa nabiga sallallahu alayhi wasallam cidda lilla ya saahir ba tahay kadhaba tahay majnuuna tahay baadiyad ku sugan tahay in hada ila asadirul awwalin cidda allah istu wa nabiga sallallahu alayhi wasallam naagaha qaqaaban waxa i daba dhigay gabdhihii waxbarashada ku hoolnay oo mustaqbal ifaaya lahay bay waxay rabaan inay dhahan hormaran gaaray saddex shay rabaa inaan kaaga sheego nairobi aan aadaa fiisan dalbaday intaasoo jooga business class aan raacay intaasoo ila soco intaa ku sheegay
gabdhaha baraha bulshada joogo waa halaysan yihiin gabdhayna rabaan inay halayaan anigu hubkayga hay adaha amniga gobolka banaadir nooc walba yihiin oo wala socota ko warkaas qabso u geey leeshabay wiidiye hubkayga hay adaha amniga gobolka banaadir dhana oo haddii yihiin taliyasha checkpointyada taliyasha howlgalada haddii yihiin saraakiisha nabad sugida ugu tunka weyn booliska gobolka banaadir waa la ogyahay mid labaad anuu gabadhana ma handadin waa ku dil ama dhihin bistoolada kuma qaban kuma taagin bistoolada anaa le anaa gatay ruqsadii dawladda isiisay dawladdu canshuur iga qaadataa hubkaas kaliya ma hanay mid kale gurigeega yaalo oo kugu daraya kubid kale gurigeega yaalo aniga markaan isku kaaso duubo gudoomiyad degmo waa ka hubadana marka xaqsa ku sheego way gudoomiyad degmo waa ka hubadana yaa la dagaalantaade ciidan la dagaalama le dawladdan rabaa inaan mar uun kamid noqdo oo aan dawladda difaaco madaxweyne xasan sheekh maxamuud baan qaabko wax u wadaa ku qanacsana aniguna sheekh uu yahay sheekh inaa kala fur marka maxaa ka wadaa haddii waa ku sheegay hay waxa uu diinaysoo mar fadhidid noocadee waxa ka wado macnaha nin hawiya ahan dowladdu miyay xiri kartaa dowladdu miyay xiri kartaa kuma dhihin anigu dowladdu way ii yiri kartaa dowladdu way xiri kartaa dowladdu way cafi kartaa idaacadda shabeellana weydii karin wiil baraha bulshada wax ku qoraana weydii karin wiil dhalinyaraha oo reer tiktok oo dabagaab wataan weydii karin hay-adaha amniga waxay xaq u leeyihiin cidday doonaan inta taleefon ka wacaan ayagoo xurmaynaya inay dhahaan waa digniin barnaamijkaas waa dimbi amnigu lid ku yahay marka lahu laaban waxay xaq u leeyihiin hay-adaha amniga inay u yeeraan garsoorka gobolka banaadir iyo xeer ilaalinta gobolka banaadir inay u yeeraan inay maxkamad soo hor istaajiyaan inay cafiyaanne waxaa xaq u leh laba hay-adood hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorka gobolka banaadir wiil yaroo baraha bulshada wax ku gudbiyo shuqul kuma laha warkaaga wuxuu cad yahay soo maha nin hawiya ahay aniga wax xarama samayn karaaya aniga hawiyaan ahay macalin taliyaha gobolka banaadir taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka banaadirna walaalaan ahay ninka ceeb ka dhigaya ka dhigo kama hadalna anaga taas adi hadda waxaadkudhaa hadda kugu celaabay anugu hawiyaan ahay nin odayo kontanjiraan ahay nin daaciyaan ahay dadkiisi iyo dowladiisa ku dhex jira laakiin qabiilkaas aad tahay keliya ma lagugu xiri kara adi mahano aniga waa li xiri karaa maxaa li xiri waay meeqa hawiyaha saalax lasoo hor istaajiyay may adiga siyaa ratma udhiga anasow arya maya siyaa ratma udhigaahe anigu inaan hawiya haddaan kugu celaaba nin hawiyaan ahay nin odayaan ahay dowladnimada jecelaan ahay wiilina kuma dhaqaaqin wax dowladnimada wax u dhibaaya hubkayga aniga qamiiskan kala soo baxay jeebkaygan kala soo baxay gacanta midigtaan ku qabsaday gabdhaha walaalahayeenu kuma taagin waan ku diraana ma dhihin weliba ciidankii jogboontiga joogay anaa dacwo u ahaa isbitaalka alcaasima ayaa u soo kordhiyey bajaajleyda gobolka banaadir adeega bajaajkaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimidhimis 100% dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursaddan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka alcaasima